السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذا السلام عليكم خالق أصحابتي قرحة بضان ما أنت وحانا وضان أخشدان آد كأفوذوت أو بسيط أو كال إسكارك إسكو دوا ساري كرتا آد أي أفوذوت هاي وان أخشد فوذوت أو كال إسكارك هاتيا إسكو ديد بحارجين عكان إميد كقرح بضان إنا ساري دون تد إن شاء الله بإذن الله كريم إسكو دايقن وحجيرو ما أنت أخشدان سيدان أيوكو بلا بناسا كروالا وان أخشدات يعلمي هذا هوسنا وحال نشخط أو إسكو ريكسن marka waxaan rajaynayaa in aan kan iimid ka qurux badan asu saari doontaan iskuna daya wax walba oo isku day oo ha ka caajisin aniga sida isugu dayay ayaa sidaan qurux badan in aan u sameeyo aan keenay in waxaan rajaynayaa adigana sidaan isaga qurux badan in aan u sameeyo doontaan like share comment subscribe kana waa xaqiina wixii tala ii tusaale ahna waxa ay kala wadaagi kartaan dhanka commentiga in ha iga baqeelina like free waaye wax lacag ka ma gadna dhacala isaga si walaashaa ku caawisa leh waaye in mar walba waxa jecelahay waxyaabaha basidka fudeydka ah in aan isu gudbiyo sida calaamado kale marka gabdhaha iyo xiran dhammaan asxaabteeda wiilasha quruxda badan maamooyinka kulli waxaan leeyahay u ku mahadsantihiin la joogiina wehel ah mar walbana kama daalay inaan ii mahad celiyo waa ku mahadsantihiin subscribekiina quruxda badan waa arkay commentyaashiina dhiirigelinta ah waa arkay ilaahay khayr hana siiyo ilaahay gacanta aa kusoo qorteen commentyaashaas dhiirigelinta oo quruxda badan ilaahay ha idiin barakeeyo dhammaantiin waana mahadsantihiin asxaabay ilaankeena hadda qeybta koowaad ayaa sinoogu soo dhammaanayso caleyntan haddaa dhammeeyo qeybta labaadaa galeyna mar walbaan caleen sasa oo nuunuurine marmarka qaar ilaanka waxaa jirta oo isaga kaa darsoomo markaas a isaga kiin darsoomana sida u kala bixi laheedeenna waxyara inka tusaa kuleetab waa wada fahmi kartiin qof walbana way fahmi kartaa marka waa kaasaahee cilaanka xaqiisa sii wuxuu kaa istaahilo yaa commentiga ah ka arko waxa wax ka bedelay waxa wax kusoo daraayo arko maalmaha waa ijeediin waa soo dadaal buya hamfaantiin marka adigana dadaala oo isdhiirigeliya asxaabtiina kale intaa la jeceshiin in calaanka isu qurxiyaan inay bartaan la wadaaga waana mahadsantihiin dhammaantiin mar walbana waxaa dhahaa waa mahadsantihiin kamana daalay inaan ii mahad celiyo asxaabee quruxda badan waa la adimooyaa marka adigii waxaa niiga tagay sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. dane oo aan soo noqday inigama tegin maashi inaan neetu sarabay hadda labadan caleemanka waa isaga darsameen marka waa ka bixinaya adoona soo riixin inaan saas ku dhehe waa ku dhehe waa ku tire hadda caleenta kale oo gacantaas ah ku sameynaya waa arki doontiin insha allah saasaa ugu tira markaasaa oo ka bixina hadda farihii aan maraynaa fartistaxaad kastaaniga aamusanayna adina socday adinkiina ka kor hadlaa diidaaye marka kasa asxaabteeda khaaliga ah sis quruxda badan oo cilaankeena noogu soo dhammaaday farahan waxaa marina naqshadaas basiidka ah oo aad mari kartid adigaba ani aad u jeclaa farant faranti inaan u sameeyo adi ma jeceshahay hadii jeceshay commentiga nooga soo qor cilaan faranti laama u keliba hadda meeshaan si uma jeedid sida u kala bixinayo saasaa la rabaa cilaanka adigu soo riixaynin bacda bacda ibir leh sas meesha ugu tira xaraqtinta arrintu cilaanku ku kala fuqaa gacanta xataa dekala sasa samayn kartaa naqshadeena sias qurxda badan nagu soo dhamaatay waxaan niga tagay sias iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baay asxaabay.